بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأرق ونكسن يقول ونكسن دكتور علي معو أويس برامج كيسي تحنها هاي عافماتك ونكي ما نجري عاصمة دلك كينيا نيروبي أيام داوديال دين هينا عاو دكتور كسور دوو برامج كعافماتك وانو قهل الدونو ان برامج كي تحنها هاي كساب سنا عذر هذا قل الدون قلها وانك إيسامين توقيا لندكره برسمر كهرباء أن كسر دبي دكتور علي معوز تي في وسمار كبر دكتور كسر دو. بسم الله الرحمن الرحيم. عبد القادر آدي أدبانكو ما هاد علنا يا وحن أم هاد علنا يا سمار كبر تي في شغاله هذولن يوم ما حد يدي عن لي هي آدي أدب ما سنتين فرصة أن ونعكسن وأبن سين إنسان أن أمد الصومالية تطلع دكتور أن كسين كر. مركز كديب وحن لي هي بلشاد الصومالية ملك استعجوك تبع قاصة رير كينيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن داودي البرامج كحنا قهل الدونا عذرا ذاك الدوان إهوانك كقطعة سيجار أو حن أسر الدونا إن برامج كلوية قنا عذر كلوية قنا برضا إن بيها أه وأنت بدن سامين فر بدن كوي شه إهوانك الصوماليات دكتور كأي نوفا فاهين دونا أو كبر بحين دونا سووها أي كود تما ضي حال ده لسه بنان كرا مرك إهوان إذا إن وكل عذر كني لكن أن كهر مريو قدرير أو حيسيس أو كسابسن إنترناشنال هيل سنتا حرونت عافمات دكتور علي معو أويس وكل يهاي حافظ الصومالي دي دكتاي سدي كسر بعدا إسبيتال كدكتور علي معو أويس بشارو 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 هدبوا ما حي بشارة دينو سدد عافمات كدوني دا دكتور لوغور هي قيدت كي كهلين ميادن اوغن ان دكتور علي معو أويس إسبيتال عصوب كاغفري حافظ الصومالي دي دكتاي سلي غار اهان حافظ تو الف استريت كسوهر جيد كا هوتيل مولايت. بسم الله الرحمن الرحيم. دادوينة الصومالية دو حربين عنو شاقو سند كان عصوب وحيك بعدها ان ليقه الهيو اسلي حافظة 12 ستريت مونلايت هوتيل كهور جيد كيسا ننكي دانين ايو ميشاس ايو يوصب بوخن كرا دريال دمرية عرورتا دنيرتا متكان وحيسن دكتر علي با اجوغا ايها موغان دكتر علي معو اويس او كتاق قصي عدو رادا قود غارهان عدو رادا غلا اور كتيرتا وحان قوبتي سعا في ماد او كوغو سوكر دي قلب عسري او وحبادن كقبان دونا حالة دا قود اي بوكان تشيفكا سو غارة اسبتالكا دكتر علي معو اويس. دكتور علي معو اويس او كسو شقيه اسبتال بادن او كيا لقارة دا يروب غارهان جرمالكي انجريسكا waxuu fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi waxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka. Hadaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaannada iyo taleefannada shaashada kaga muuqda. En doktore barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa cudurka burada ee biyaha ah ee cudurkan sidoo qofka ugu dhaca ee sidoo saameyn ugu yeesha haweeneyda markuu ku dhaco. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Cabdu Qadir aadi aad baan kugu mahadcelinayaa. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno bura biyood waxa la yiraahdo bura biyoodkan oo dad badan u yaqaan cyst. Bura biyoodkan waxa uu ku dhacaa dumarka, dumarka waxa uu keena oo aad iyo aad u badan u keena markii ay dhacdo infection badan, dhacaan badan iyo waxyaalo ma aragto cuncun badan iyo markay badato ayaa bura biyoodkaas iimaanaya ama hadii hormoonada. Hormoonad sida dadka u badan yihiin ma yaqaanaan waa dhiigagaan ma aragto ayaa waxa laga arki karaa hormoon wax la yiraahdo oo dumarka qaas u ah ragana uu leeyahay laakiin dumarka ayaa ka badan ragga. ayagaana ka muhiimsan ragga laftigiisa uu muhiim u yahay marka hormoonadaas haddii ay wax qaldaan ay wax qaldan yihiin iyo infection markay bataan probiotikaas ay imaanayaan. Probiotikaas waxa ay laga helaa maaha makaanka maaha tubooyinka wuxuu ku dhacaa sida uu badan yahay 99% oo kaanta dhinaceedii ayuu yeelanayaa. Marka probiotikan oo hal xabo naqan kara oo laba naqan kara oo afar naqan kara oo toban naqan kara laftigiisa oo dhibaato badan u keenaya dumarka dhibaatada ugu badan u keeni kara weliba haddii aan sheego wuxuu ka mid yahay probiotikaas markii hal u yahay waxa la leeyahay cyst kaliya markay bataana waxa la leeyahay PCO. PCO waa maxay macnihiisa? PCO wax kale maaha polycystic ovary syndrome la yiraahdaa. Polycystic ovary syndrome haduu ku hayo
cilada badan ayaan isku arki kartaa waxa dhibaatooyin badan ay ku geysan karaan in doktore cudurkan probiotika ee haweenka ku dhaca in meelo gaar ah oo haweenka ay uga dhacma jiro ha abdu qadir aadi aad baad macsantahay waxa uu ku dhacaya ama midigta ama bidixda ama labada dhinacba oo kaanta agteeda ayu galaya ogxaantu ka dabalaadlaadaa meesha ogxaanta taala ayuu ka dabalaadlaadaa meeshaas uu galaya marka qofka dumarka markuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay xanuun baa haya bidixda ayaa ay xanuunaysa ama midigta ayaa ay xanuunaysa meeshaas markay caadada ay imaanaysa xanuun badan baan dareemayaa xanuun zaa'id ahaan dareemayaa marka markasta aan socdo xanuun aan dareemayaa markii aan fariisto aan kacayo xanuun aan dareemayaa marka xanuunka adiga wax fudud ma aha dadka say u badan yihiin ma gartaan laakiin xanuunka unbay mar walba ay garanayaan inuu hayo laakiin waa la ignore garanayaa waa la iska indha tirayaa in doktore cudurkan probiotika in haweenka marka uu ku dhaco saameyn nooc uu ku yeelan karaa in maxaasa in dhici kara haddii cudurkan oo qofka uu asiibo abdulqaadir aadi aad baad mahadsantahay su-aal aadi aad muhiim u ah ayaad ii weydiinaysaa horta marka ugu horeysa dhibaatada ugu horeysa uu qofkan isku arkayo qofka dumarka isku arki karo waxa uu ka mid yahay horta caadada oo ka wareerta caadada ha wareertee seeg u wareeraysaa bishii laba jeer buu iska imaanayaa bishii saddex jeer buu iska imaanayaa hadduu yimaado toban maalmood buu iska soconayaa caadadii baa iska soconaysa markii laga baxo weliba oo dhibaatada ay sii badato waxay noqonaysaa xinjiro inuu qofka keeno asagoo laba wiig xanuun badan inuu yimaado dhibaatada aad iyo aad dhibaatooyin badan ayay sheeganaysaa ayay arkaysaa markuu cudurkan probiotika uu qofka ku dhaco kale doktore dhalmada oo kale iyo ubadka caloosha ku jiro kale saameyn ma ku yeeshaa cabdiqaadir aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashii hore tana ka wanaagsan weliba boqolkiiba boqol qofka dumarka ee lagu arko p c o polycystic ovary syndrome dhibaato badan baa u imaanaysa dhibaatada u imaanaysa waxaa marka ugu horeysa su-aashaadii markaa dib ugu soo noqdo horta dhalmada ma suuragelaysa qofkii uur ma qaadi karo marka labaad waxa uu imaanaya markii haddii aan la daaweynin wax laga qabanin waxaa imaanaysa qofkan in uu ku dhaco sokor diabetic inuu noqdo markii taasu laga baxo waxaa laga yaabaa wadnaha wadna garaac badan inuu ku dhaco taasu markii laga baxo waxaa imaanaya gar inuu soo baxo markee hormoonka dumarka oo u imaanaya waa kii ragga testosterona la yihahdaa kaasaa ku badanaya markii polycystiga uu bato l h wax la yihahdo luteinizirandasomon iyo testosteronkaas ayaa badanaya shaar baa imaanaya iyo gar marka saas daraaddiis ayaa mataqaanaa dhibaatada way sii soconaysaa markii dambe gar baa imaanaya gar ma garatay garaa imaanaya marka dambe marka saas daraaddeed ayaa mataqaanaa waxaa la leeyahay qofkan haddii uu garto oo u timaado laba jeer caado timaado oo caadadii soo noqnoqoto caadada dhibto waxa ugu wanaagsan sida ugu dhaqsaa badan in dhakhtar loo tago intaan heerkaas aan sheegaya la gaarin oo wadnaha lagaa qabanayo wadna garaac badan iyo sokor intay ku timaado mataqaanaa diabetic inaad noqoto macaanka loo yaqaano haddana markii ugu dambeysa weliba garkaa soo baxo waa subxaana allah waa dhibaato aad baad u mahadsantahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa doktor cali mucow aweys oo maanta ka sheekeyn doona islamarkaasina inta badan falanqayn doona cudurada kala duwan ee gala haweenka wuxuu si gaara uga hadlayaa cudurka loo yaqaano probiotika ay haweenka soomaaliyeed inta badan saameeyo iyo qaabka uu ugu dhaco iyo marxaladaha uu la soo gudboonaan karo markuu qofka haweenka ah ama uur ha lahaato ama caadi ha ahaatee ee la soo gudboonaan doonta waraysigeena ayaa dib ugu laaban doonaa balse ku soo dhawaada qadar xayeysiisa ah oo ku saabsan international health center xarunta caafimaad ee doktor cali mucow aweys uu ku leeyahay xaafadda soomaalida ee degtay sidee gaar ahaan to alif istreit ku soo dhawaada xayisiinta doktor cali mucow aweys bishaaro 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 haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida doktor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in doktor cali mucow aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda soomaalida ee degtay islii gaar ahaan xaafadda to alif istreit kasoo horjeedka hotel moonlight bismillaahi raxmaani raxiim dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo islii
حافظة 12 ستريت مونلايت هوتيل كهرجيت كيسا ننكي دانينايو ميش عصا ايو يوصف بوخان كرا دريال دمرية عرورتا دنير تميد كان وحيسن دكتر علي با اجوغ ايها موغان دكتر علي معو اويس او كتاق قصي عدو رادا قود غارهان عدو رادا غلا او كتيرتا وحان قوبتي سعا في ماد او كوغو سوكر دي قلب عسري او وحبادن كقبان دونا حالة دا قود اي بوكان تشيفكا سو غارة اسبتالكا دكتر علي معو اويس دكتور علي معو اويس او كسو شقيه اسبتال بادن او كيا لقارة دا يروب غارهان جرمالكي انجريسكا waxa uu fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka hadaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaga muuqda dr isku soo noqod waraagsan en waxa runa marka marka cudurkan een barbiyoodka hooyada Soomaaliyeed ama een gabadha ama habeenayd uu saameeyo qab noocay baa loo tacali kara ma daawo leeyahay mise qaliin baa lagu sameyn kara een darajo noo cusub kale leeyahay Abdul Qadir aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashan laftigeeda waa ajeeb waxay ku xiran tahay Abdul Qadir oo burada intee la egtahay intee bilood intee sano ayaad ku socotaa هذه برضه إيجارته إلا سدح دبع شن أو سنتيمتر ولا داوين كرا دوي لا لا هذه شن جارته أما أفر يبر إيجارته أوبريشن كلية نقنيسة أوبريشن كاس لفت جيس ماها مت أنت الله جاي حول صوت جرى يلا بحنا ماها سدح تبوين بالقلنا يا لبرسكوبي والإرادة ماشي على تجايا برضه عص ولا جبايا جذها لا جبايا وما تسوم عليه دم تخانة أما دمر كسوم عليه وحن ربعنا نشيعه قبيتانكا وان شيغاي وا ميد متقانا تقاتير تسمينيس ما ها وح ميلها لا سمينا يا اما قف انت لو تغ دب كو دفنايا ميل كاستا اجوكتا وحان كا وارينايا وانا دكتور كاسينيا ان كا تلسينيا هايس غوبين هاو تغين ددك ميلها جوغو او ددك غوبايا ما حدا اي مكانكا يو فاجينال كا اسكو دغايا دالتان دم مدلي كرتيد اوبريشن ان لو غليو وا دد بدن وحان اركي لا غوبي halka Nairobi ku arkay oo dhibaato ka haysa haday operation in lagu sameeyo ay qasab tahay oo meeshii isqabsatay in la jaro ay tahay marka ka dheeraw hadii ayna ahayn dhaqtar oo raba buradaas in gudaha oo wax ka sameeyo ma laga sameyn karo meeshan hoosta inta la geliyo wax la geliyo oo waxba la gelinayo wax kuleel baa la gelinayo inta lagu yiraado ha sameeyna dr laakiin dad baa inta badan waxa ay sameeyaan oo kale intee dab ku dhijaan bay wixii intu dhacaankii ee biihi ka imaado daataa inta badan in qaar ku dawoowana waa la arkay qaar in hadana ku sidoo wax waa qadar laakiin dr dabka muxuu keeni karaa oo qofka la soo gudboonaan kara Abdul Qadir aadi aad baan kuu mahadcelinayaa horta dab oo meesha hoos la geliyay dhacaan keenay ma jiro ma bajiraba hadii dab hoos laga geliyo adiga maska adiga aqligaaga kaliya bal fiiri horta meeshaan oo xagga dumarka hoos waa meel khatar ah aad khatar u ah hadii dhibaato yar ka gaarto ku dili kara waaba ku dhiman kartaaba marka aniga waxaan arkay dad ma aragtay inta geeda geeda liira gasho oo ka soo gubatay meesha dhanka gubatay dhibaatooyinkaas oo dhan ma loo baahnaa in la sameeyo marka runtii dab hoos la gelinayo waa jirkaagi oo adiga bal ka waran afkaas hadii dab laga geliyo afka soo gaar goon ma waa afkaas iyo maba wax u kala dooyeen male meeshaan waxa aad arkayso faruurta gadaasheeda jirkaas oo kala hoosta uu ku yaala jirkaas hadii la gubo hadii wax baa jiro waa dhamaato waa gubana waana isqabsanaya meesha dhanba xirmeysa marka waa ka waaninaya meel kasta ay joogtaba ka dheero dabka la isku gubayo wax fiican ma aha wax wanaagsan ma aha adigii baa lagu damage gareynaya wax badso wax beel bay leedahay iska jir aan dhalmado kale muxuu ku keeni karaa marka qofka saas oo kala Abdul Qadir oo hadiiba adiga lagu gubo meeshii xiranta xagee dhalmo taala waaba dhamaatay bishaaka dhalmo maba jirtee meeshii baa wax uma furnaba waxba ma jiraan ba finish meeshii way isku dhamaaneysa isku dhilaaleysa marka taas hadii aad ka bogsataan ku yiri ay ka bogsato ay ku dhimanin aniga ma ogi hadda hadii research la sameeyo la raadiyo boqolaal dumar ku dhinta maalin kasto aan la ogeyn dr probiotika aan qofku uur ka laho kala ma ku dhacaa marka hore aan soo uur laho in cunig lix bilood iyo toddoba bilood uu jiro kale oo xilliga dhalmada la gaar rabo kala ma ku dhacaa probiotika
أدي أدبانك وما أدعينا مر هذي أدور قبته ما إيمان كرو بربيوت ما حد عيب أكحنتي مشقينيس أكحنتي واجيف تامر كات أورا أورا أدلاه هذا إيمان ميسو وعبس عن مايو وحوي بس مكان كذا الشقق له حياة وحكله دوم على حلا إرده كله دوم حريين بربيوت كوه إيمان يا مر كي أكحنتي شقينيس أكحنتي هذي إنفكتشن أي خادتو أي كرك وخادتو أي ماشي أكحنتي جيسو ماشي سو بركة دلنيس تاسا كينيس يو هرمون كاغي او خلدان وحكا خلدمو ايا كينيس اما تايروت كا هادو اما هرمون لغا كلا دومر كا دكتور انكستو برا انكستو هادل ني هاويكا كودا عهدنا برا دا ايا برو بيوت كا حقا بيس كا غالان محايسة فرق او دحايا عبدالغادر ادي اد بانكو ما دعلنا يا سؤال شان لفتي كيدا واف سؤال عجيب برا دا او ليرادو فايبروت اما ليرادو مايوما وابوح عدك وأذاك تن وهلبة وهلب ويان تن بروبيوت كانوا وحويان سيدي بوفنتي وكلا أي بيك وجرال ساء ولاد لادا وماشي إيمانيس وبروبيوت بالير هذا وبرو لكن بيك ودحجرة بيهاس الربع إلا بابيو هدي أي أفري برشن سنتيمتر إيجار دكتور لكن أنت بدن سومالي دو أسكت تقانا وادد أنت بدن على رقم ذهر سومالي أهمية أكو سوكري أهل هذا عصر جواهد وحلودة وأنت بدن ناقن تضح حتى بحجره بوفين تصير بيها كل حجرة حتى بوجنا أمي عرب بدأ محوا هذيك سنة إذا سامين نوع بكين كرتاه عبد غادر أدي أدي بنكو ما دعلنا يا لكن عرب إيو بجن إن تجارتك كوريس ماشي ماشي اللي بجاري كرو مال جاري كرما عريري مال عريري بيكوجرتا ده ده حن أركي ماشي عن كور اللي جسوا وده جوبي ولا ليه وعبد جا جوبي يا وريا مسلمة ما جرتوا يا وحفائذ ملا وحد يكون كيني سفائذ ملا إنك سدي واحد على وجه حسن سيلو داوي إنك قف كقلين مال وصل ميا محل سمايا مرق قف من لبر نوع أي كليين هدي إلا سدح سنتيمتر سدح يبر أي نقطة دوينا لصينا يا دوين كسبابي إنايا هدي شن سنتيمتر جارتو أوبريشن واي وحكلا لقومه بحكره إلا أوبريشن للسمايا مرق لبر نوع أي كلا تاعي waxay ku xiran tahay qofka dumar ka haday goor hore ay dhaqtar u tagto oo la fiiriyo oo dhaqtarka ogaado problem ma laha markaas waa dawo laga siinayaa laakiin haday xogaa isku baahayso ay daahdo ayaa waxay u dhici kartaa in operation ma aha wax kale looga bixi kar marka qofka marka la operation oo kale markaas ka dib daawo mu qaadanaya mise operation kaas waxa laga yaabaa inuu wax iska garto adi adban kuma hadlnaa hadii operation kala sameeyo daawo ma loo baahno waa dhamaatay hadii geedkaas la sameeyo oo waxa shaashayto gudaha lagu soo gubo oo dhacaankii dhan laga bixiyo meesha caadi bay uur qaadi kareysa problem ma jiro markaas uurkii waa soconaya caadi ay saxayso ma dacaa wixii ay saxay hormoonkii ay saxay marmar waxa laga yaabaa inay mitqana ay qasab tahay 2 bilood 3 bilood daawo in la siiyo hormoon ah oo wixii istoosiya waa dhici kartaa doktor laakiin waxa jira dad badan oo ka cabanaya in cudurkan probiotika ah aan dad waxa jira intay daawo qaateen ka caafimaad ku soo laba kacleey hadana ka caafimaad ku soo laba dadkaas ayagu xal nooc loo heli kara Abdulqadir su'aashan laftigeeda waa su'aal aad u fiican wax kale maaha hadii aad aragto inta la daaweeyo haduu soo laba kacleeyo wax kale maaha dhibaato ugu badan waxa keenaya si fiican ma lagu daaweeyin qofka waxaa la rabaa ciribtir in la sameeyo waxa in la ciribtiro saddex bilood inta lagu daaweeyo la fiiriyo control la sameeyo haday muhiim tahay saddex kale lagu daro ayaa horta muhiim ah marka kalena mataqaana markii probiotika ay dhamaato hadii markii uur aad qaado mar dambe kugu soo noqon maayo laakiin soo noqosho markasta soo noqdaa waxa uu ka iman kara infection haday kugu soo noqdaan infection haday bataan hormoonkaaga wali inuu qaldan yahay oo wali dhibaato uu ka jiro markaas uu soo noqonayaa probiot si kale ugu soo noqon kara ma jiro aan doktore probiotika aan dad waxa jira inta badan dikaan iyo xanuun fara badan iyo wax uu ku hayo in oo dikaankaas oo kale maxaa lagu hortagi karaa asaga halkiisoo noqon kara laftigeeda waa su'aal aad iyo aad u fiican haddii mar uu dikaan jiro waxa way meel dikaanka socoto infection baa jira infectionkaas haddii aan kuu sheego haddii gacanta ama ay malax kaa gasho waa dikaamaysa infection baa jira marka infection kaas waxaa loo baahan si fiican in loo ciribtiro macnaheedu waxa waaye daaweyn antibiotic ah daawo anti-inflammation ah ayaa lagu siinayaa si fiican loola dagaalaya
شكاس وادمات مركز دكان قلت يس وحقرب ليه داود يا الكاسي وحو ها دكتور علي معو اويس او برامج كعافيمات كي تي في كسومالي كيبل magaalada Nairobi maanta martin oo ah waxaan ka wareysanaynaa cudurada kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ku dhaca gaar ahaan waxaan si gaar ah diirada u saareynaa barnaamijkeena taxanaha oo cudurada kala duwan ee haweenka naga hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa in caawa haddu ay barhaalay ka noqdo cudurka probiot kala yiraahdo iyo saameynta uu qofku ku yeelan karo iyo waliba xaaladaha la soo gudbanaan kara in doktore sida loo daweeyo iyo xalka uu yeelan karo iyo kulli in waan ka soo wadaan qofka asoo sidoo uga taxadiri karaa in cudurkan aan probiot ku soo ku dhicin oo taxadir u samayn karaa su'aasha laftigeeda aad ay u fiican tahay ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ama dumarka Soomaaliyeed hadii ay isku aragto dhacaan aadan aqoonin hadii ay isku aragto caado wareer hadii ay isku aragto mataqaan xanuun u tag dhaqtar hadii aad dhaqtarka u tagto waa laga hortagi karaa ma gaaraysid heerkaas mataqaan oo hadhowdi qalitaan iyo balaayo iyo qarash adiga aadan tawr u haynin inay kugu soo furmaan marka horeba si fiican ugu taxadar fiiri hadii aad mataqaan aad istiraado xanuun baan qabaa ha sugin ilaa xanuunka uu ka weynaado ama uu ka koro waxaa loo baahan yahay Cabdiqaadir oo su'aashaada marka uu soo noqdo goor hore hadii lagu daaweeyo waa laga hortagi karaa ka hortagana waxaa iskale qofkaas bini'aadamka ah waxaan aniga markasta sheegayaa haddii aad ka hortagto oo aad ciyow tagto qarash yar baad ku daboobeysaa laakiin haddii aad xoogaa sugto qarashka wuu kugu badanayaa cudurkan marka uu qofku ku dhaco oo kale marxalado kala duwan baa la soo gudboonaanaya xitaa mar uu curdun yahay jiro markuu weynaado iyo markuu curdunku yahay dadku kala xal bay u arkaan wixii hadduu mar uu yar yahay inta badan dadku meesha uu ku jirana ay hilib qof bil'aadan hoostiisa ay tahay in la xaliyo adag bay leeyihin marka see loo xallin karaa markuu bilow yahay markuu bilow yahay Cabdiqaadir markaan kuu sheego waa aad buu u fudud yahay in la daaweeyo 10 maalmood daawo haddii lagu siiyo oo 10 maalmood si fiican u qaadatay subostoyin iyo kaniina in lagu siiyo sheekadaas waa kaa dhammaanaysaa mar dambena kugu soo noqon maayo laakiin haddii aad sugto ay wixii korid bilaabaan aniga waa arkay dad ay ku bilow ku yihiin dad ay ku tagtayna waa arkay labada nooc buu arkay dad qalitaan aan u diray oo aan iri kan waxqabadkiisa waa yar yahayna waa jira dad aan 3 bilood afar aan ku daaweeyey 4 bilood 5 biloodna waa arkay marka waxay ku xiran tahay qofkan ma aragtay waqtiga uu yimaado ma goor horaa mise waa waqti dambe haddii goor hore tahay problemku waa yar yahay laakiin haddii waqti dambe ay noqoto daweyntiisa way dheeraanaysaa kaasi wuxuu ahaa daawadayaal Dr. Cali Macow Aweys oo barnaamijka caafimaadka ee todobaadkan aanu ku wareysanaynay barnaamijku waa barnaamij taxane idin noqon doono waxaan uga hadli doonaa cudurada kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ku dhaca waxaan caawa ka hadlaynay cudurka probiotka oo inta badan haweenka Soomaaliyeed saameeya Dr. Cabdi Alaaley cidii doonaysa waxay kala soo xiriiri kartaa magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isleegto Alif Street sidoo kalena waxaad kala xiriiri kartaan taleefannada shaashadda inkaga muuqda ee Somali Cable TV ama xayeysiinta Dr. Cali Macow Aweys oo gabagabada barnaamijka aad daawan doontaan Dr. Cali Macow Aweys gabagabada barnaamijka aad marinaa ugu dambeyn maxaa dadka cuduradaasi la tacaalayo oo dhibaatooyinka kala duwan ay haysato haweenka Soomaaliyeed kula talin lahayd oo tala dhakhtar oo aad siin lahayd Cabdiqaadir aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed horta meel kasta ay joogtaba rag iyo dumarba iyo caruurba waxaan leeyahay caafimaadka horta ha lagu dadaalo marka xigta cudurkan aan caawa ka hadlayno probiotka sidaad sheegay markii cudurka sii socdo dhibaatooyin kale ayuu keenayaa oo ka mid ah sokorta oo ka mid ah wadnaha in laga qabsado oo ka mid ah ilmo la'aan inay kugu dhacdo oo ka mid ah adiga laftigaaga sidii raggii oo kale inaad noqoto shaarbo intay kaa soo baxaan oo codkaagana weynaada waadaasaa tiraado oo la yidhaahdo ma naag baa qof dumar hadlaysa mise nin baa hadlaya codkaagii baa iska weynaanaya marka hormoonadaas hadday khaldamaan dhibaatooyin badan bay ku gaarsiinayaan dhalmo la'aan ay kugu ridayaan sokoray keenayaan wadnihii baa laga qabsaday marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha layska taxadaro caafimaadka ha la ilaaliyo goor hore dhakhtar u tag isfiiri isbaar marka kadib dib waa la helayaa cudurkaagu wuxuu yahay waa lagu daaweynayaa hadduu Alla idmo ilaahay hadduu dawadaada soo dejiyo marka kalena waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego ninka dhakhtarka haddii aad u tagto oo dawadiisa adag wax isaga garan mar kale mar kale mar saddexaad waa sheegayaa
داودي سداد وح كيسكاغا غران ودنقو ودتق وشيك داودي وح ميسكاغا غران ووكو بدلايا داودي سينا وح كترتو ايا لغيا بهدو الله كوكسو حدي لكن داودي سداد وح اسكا غران لما سدح جير انتا عوتكتو ودتق نختر كلا عذيقون افلقادين اذن وح ويقان مالي انا اتقي وح داودي سوحبي امترين ايو وحاسوا لغي في عنيه حسامينين متقنا ومسلم هذا ما كفينا خفك إن لعك حفلة قديم مو ناقصنا نك دكتور كنا مركز تمحيص كديا يا إنه وحقوت قبضه وحقوت ترى وحب تغنى وعفمات كا وحكت قبضه هدي أسرع وخون تسع جابن تاعي وتجمد أسرع كفيعن بروبلم ملها وحن ليه هي عفمات كا لقدا ده أدب دماغ ستاري ترمع وسيدا وناقصنا عدد كسماري ده وفا فاهين يسوع ده كلا دوان جلا يولي وسيدا حال كله يكره ونقوم هذا علينا إن مركله أدبنا ما سنتها. قدها أنت سألنا كل شيء عملنا برامج كأنت عن برامج كلام يديبوك المدونة وعني قد يقدر عمل معه أوي سوى ذي له ساسينا وتقولي وبرس أنت عنك بيحنا كل سوى بعد قدر حيسي سوى كل سابسنا أنت ناشنال هيل سنتا حرم تعافي ما تقدر يقدر عمل معه أوي سحنا مقالنا. بشارو بشارو بشارو. هذا بوا محي بشارة ذا نوسيد. caafimaad ka dunida dr loogur haya qaydadka ay ka heleen miyadan ogeen in dr cali macuu aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafada soomaalida ee degtay isli gaar ahaan xaafada 12 street ka soo horjeedka hotel moonlight bismillaahir rahmaanir rahiim dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in leega helayo isli xaafada 12 street moonlight hotel ka horjeedkiisa ninkii daneenayo meeshaas ayuu ugu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr cali ba u jooga ee ah moogan dr cali macuu aweys oo ku taqaqusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada gala oo ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr cali macuu aweys Dr. Cali Macuu Aweys oo ka soo shaqeeyay isbitaal badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska wuxuu fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka hadaba wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir ciwaannada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda